ملايين مسلمين أي سنة كان قتين واجبات كحجك أو يستاجين حرم كبر كيسن هدنا جودهان مسلمين تام مد فرصة ده هلاي ملايين قدام بيجي إسكان ميري يمد أن هلمبا وحي فرحتك وذاجين مناسبة عيد الأضحى أو لقح السيد دنيا إسلام كوردن sida soo kale ayaa muslimiinta ku nool dalka Norway gaar ahaan Soomaalidu ay si weyn u xuseen munaasabadan Soomaalida ku dhaqan dalka Norway si muuqata ayay u qaabileen farxadan ciidda isla markaana waxay salaadii ciidda dhawr goor ku kala tukadeen masjid ku yaala bartamaha magaalada Oslo oo ay qoomiyadda Soomaalidu dhisatay isafiska salaanta iyo isbariidinta sunnaha munaasabadan oo ah kasoko waxa kale oo ay wax garadka masuuliyiinta iyo bulshada Soomaaliland ee la hadashay TV-ga qaranku ay u duceeyeen dalkoodii isla markaana waxay qaar kood ku baaqeen ugu baaqeen qaybaha siyaasadda Soomaaliland dawlad iyo mucaaradba in loo midoobo danta guud iyo dhismaha kaabayaasha horumarinta dalka waxa kale oo ay ku baaqeen in la iska saamaxo xagashada iyo xajinta siyaasadda gacmahana la isu qabsado sidii marxaladan looga gudbi lahaa ee la isugu kaashan lahaa sidii Soomaaliland ay kaliyeed isu dabari lahayd ay u qabsan lahayd waxay qabsan karto isla markaana waxay ku taliyeen in laga wada shaqeeyo sugidda amniga iyo xasiloonida taasoo la'aanteed aanay suuragal ahayn nolosha si looga badbaado sharka kuwa lidiga ku ah nabadgelyada mandaqadan loo baahan yahay in qof kastaaba uu noqdo boolis dhinaciisa ka ilaalinaya amaanka guud ee dalka عيد مبارك شعبك سومالي لان دمان أمد سوماليات دمان دك مسلمين تا مدحوينها الجمهورية سومالي لان مدان المجاهد أحمد محمود سيرانيو مرودي سه قولها بارلمان كا قولها قورتي دا إيا شعبك وحن لايه هاي مرلباد عيد واناكسن من نمو إسكاشي إيا إن ميلو دشيدو xilligan waxaan leeyahay wuu fog yahay hadafkeenu soconaa marka ka aan wada heegsanno ballankeenana waa midnimo iyo isku xidhnaan ilaahayna ciidda ciiddeeda caafimaad iyo nabadqabayn u gaarsiiyo mar labaad ayaan idin mahadnaqayaa bahdiina TV-ga qaranka gaar ahaan qoladiina Oslo sidaa u dadaalaysaan wana mahadsantiin Muuse iyo Maxamed Jaamacow labadiinba بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل عام وانتم بخير ان شاء الله مع الجميع على الاسلام الهي عماش صالحه هي نغا اقبله وحنا هلكن كسلاميا امه الاسلامه مركه اوغو هريسه وحنا كلو سلاميا امه مغا سوماليت كو هادشه وحنا غارهان سلاميا امه سوماليلاند وحنا غارهان سي سلاميا مدحوينها جمهوريه سوماليلاند احمد محمد سيلانيو يا مرودي سامنا ورس ايو مدحدين اوردن غارهان شعب كرير سوماليلاند waxaan leeyahay ku wada ciid caafimaad san qolow tajigana waan salaamayaa salaam ka sheegay laarta kasoo gooday baan u dirayaa talaahan san waxaan seenayaa waa ciid oo maalintii la is saamaxay jiray inaa dawladdiina isu tagtaan oo is saamaxdan dalkiina iyo umadiina aad meel uga soo wada jeedan assalaamu alaykum wa raxmatullah inkasta oo jawiga Norway iyo ka geeska Afrika ay kala duwan yihiin dareenka farxadda ciiduna sidaas oo kale uu ugu kala weyn yahay qurbajooga iyo qulqulqooga haddana qofba cimiladii uu joogay ayuu ku qaabilay munaasabada ciida Soomaalida Norwayna waxay u muuqdeen qoomiyadii ugu badnayd ee magaalada Oslo u soo baxay munaasabada ciida iyo tukashada salaadda ciida al-Adha Muuse Chambir iyo Maxamed Jaadif TV-ga qaranka Oslo Norway